تومستا يو شيلستا براها يدو لا ديكسنا يو دب أما دوبه وامد كمدا وحيا به لغا دحلي نبي الله داود عليه السلام دونيدا تقتي مركا آن جوغنو روحان توما يبرتا واحر فدلا ودن كي سوغو فديا خيمو وين أما نايا نلوغو درا لعقها لوغا يبسدو وحا وفرسميو بلسي Soomaaliya marka la joogo waa xirfad leh la isku liido oo kii ku shaqeysanayayna loogu yeero magacyo aan u qalmin laguna sundo mid aan gayaan u ahayn gabdhaha dhigaysa Maxamed Siid Cali waxa uu ka mid yahay xirfadleyda ku shaqeysata birtumida ee deegaansada magaalada Jowhar waxaana uu si joogto ah u farsameeyaa duqsuud, suxuun, jalmado, khaandooyin iyo dhammaan agabka maacuunta ee loo isticmaalo cuntada iyo cabida ee ka samaysan macdanta iyo waxyaabaha la halmaala. Wallaahi midan hadda waa timoofada uu sameeyay gambiska. Wallaahi hadda naag baan u sameeyay, naagta aan u sameeyay hadda waa iska maqan tahay, toban kun oo uu sameeyay. Tanne midda tobanka kun waa tanne midan muufadu waa waxba maba joogtoba tanne waa tii jikada oo raashinka lagu karsanayaa ama ka samee rabaaba iyadana wax fiican maba joogto markaad samaysid ood ku daashid waa 20 kun 30 kun bay ku dhahayaan wallaahi haddii digsi aad waakan waa sameeyey dabada iska baqsanaa dawalka sayan saaray naaga aad u sameeyey 5 kun iska soo ogolaatay dabcan waxa uu gaanshaan u noqday qoysas badan oo dan yar ah oo la'aantiisa ayan suuragali lahayn inay cunto karsadaan qaybtood yacni markaan ku leeyahay la'aantiisa waxaa nola jeedaa bal ka waran haddii uu jiro qoys reer Jowhar ah oo digsigii uu ka duleeshmay digsi ay wax ku karsadaanna aanay haysan lacag ay ku soo iibsadaanna aysan haysanin balse yaqaana Maxamed Siid Cali oo ku farsameeya duqsuuda duleeshantay 5 kun 6 kun ilaa iyo 10 kun oo shilin Soomaali ah jawaabta waa tii la haysa oo isaga ayay u keeni doonaan waxaana uu xalin doonaa caqabadii digsi la'aan ee ka taagnayd xaafadda isagoo adeegsanaya xirfadii Nabiyullaahi Daa'uud calayhi salaam Maxamed inuu farsamayaqaan yahay waxa u dheer inuu yahay ganacsade ka ganacsada islaalaabahan uu dib u sameeyo waxa uuna raadiyaa maacuun halaawday oo dadkii lahaa ay iska neceen dib ayuuna u farsameeyaa waxaana uu ka iibiyaa iyagoo ka wanaagsan sidii hore ee dadka danyarta ah ee aan awoodin iibsiga alaabaha cusub haa ilaa iibicadda ilaa dhulkaas alaabtan iyo waxaan la qaadanayay maacuunta digsiyada iyo waxyaalaha soo baqiyaan sameynayna meelahaas baan sii dhiibaynaa dadka baadiyada meelahaas kale sii joogtaan oo sii geersiinaa maadaama waa fasaado oo dhacen oo 4 koono oo biyo oo qabsaday wixii oo dhan hadda nooma soo galaan wallaahi hadda waxa hadda aniga oo shacab aan u sameynayno beledka shacab Soomaaliyeedo maadaama waqtiga hore shacabku soo galay shaqada waa kala socotay hadda sidii hore maba ahaba wax walba waa ku iska sameynayna waxna ay qaadanayo male wallaahi suuqa shaqlaana ka dhacday wixii hadda oo meelaha laga soo qaado intaas sameeyay wax ka gadanayo male dadkii adiga iska xogsaneena ade ilmaha aan gurigooda caanooda u helayna wallaahi intaas adiga intaas maalmood intaas wax adiga fasaadan ina dadkii ay soo gudboon maana fasaad dadkii intii oo fasaad jirleen dadkii wana soo galayeen maho dad baad ma bahayna ma dadkii oo shaqeynayna dabaa cada sanaas agabkani aad ku shaqeysin xagee u idiga yimaada walaa agabkan hadda fasaadan ay waxaan intay dhicin xamar aan ka keesanay xamar markii aan ka keesanay ilaahay kuma darnaade wixina hadwaab naga sii dhamaadeen ma wax aad loo shaqeeyaa leem xirfadleeda Soomaalida ee ku shaqeeya daruufahan cakiran ee ka jira dalkeena waxay mudan yihiin amaan iyo abaaluhayn waxaanse ku bedelnay taasi in badan oo inaga naga mid ah inaan ku aflagaadeeno xirfadii uu Ilaahay siiyay Abuukar Cali Cadaabe Abuukar yare warbaahinta City